taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday qarax ismiidaamin ahaa oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya General Hussein Hassan Cismaan ayaa ka badbaaday isku day dil ah oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Taliyaha ayaa la sheegay in uu xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli uu doonayay inuu ku tukado salaadii Jimcaha ee maanta qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku dayay in uu halkaasi ku weeraro isla markaana uu ku qaarajiyo, balse waxaa la sheegay inuu ka hortagay mid ka mid ah ilaalada taliyaha oo la sheegay in halkaasi uu ku geeriyooday, waxaana goobtaasi ku wada geeriyooday sida wararku ay sheegayaan askarigii ka hortagay iyo weliba qofkii doonayay in taliyaha uu isku qurxiyo. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in sidaasi uga badbaaday weerarkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku hayaan waxyaabihii sababay in qofkaasi halkaasi uu soo gaaro iyo ciddii ka dambeysay oo ku raad yeelan karta, balse qofkan ayaa la sheegay in uu goobta ku geeriyooday kadib markii uu isku dayay inuu isku qurxiyo gaariga uu la socday taliyaha, oo la sheegay in nuuciisa uu ahaa mid aysan xabadu karin isla markaana uu la fiirsanayay marka uu taliyuhu ka dego. Iyadoona la sheegay in markii taliyuhu uu kasoo degayay gaariga ka hor, ciidamada taliyaha ilaalada u ahaa oo gaariga ka hor ka degay, markaasi ay ka hor tageen ninkan oo si weyn uga shakiyeen, isla markaana askarigii ka hortagay la sheegay inuu halkaasi ku geeriyooday.